وأرور ساعدنا وسديدي صباح نمو وماني سبتئة تاريخ دلوالي حلواتك يجون لابدو كوني كوي لواتك وحلوسو استاقنا إنا نعاوين نبو قلال هنرشو نماريك سمك كوي ماني بلانا كو قاضي نعم هرت مكو في اه ويلا في شيء هيا الهي بالله امين امين يا باسمه امين امين الله يطول عمرك وانت من عذر الله يسامحك سامحني بسفر تملك بلانا الله يسامحك امين عطنا ترى انا الله يسامحك قال حقك يا قال حقني ما غير الى ربك امين امين لا اله الا الله لك قرب لا اله الا الله لك قرب لعلك الله موت لا اله الا الله لك قرب امين الى هي اسكري يكون يكون الولي امين دمانت دمانت ادنا ادنا امين هو امين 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 هو امين حق يلا قاهيا هيا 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 ها وي وي وانا اسكت ديرينا كعاونا الى هيدك يا هويا ان شاء الله هويا هيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عن برنامج كان وبرنامج فرنتي اي وضو دالير اسكو خلقانتي اني نولوشه دهسون ابا dadka noloshooda aan maxay ay hooseeyaan la dareemay ay ku caawiyaan wixii ay helaan marka ma aha institution weyn hay'ad ma aha maxay ay meel dabada ku haya dawlad amba wax weyn aan iyo dadkan barakacayaasha ah ee asaf loo degan in maanta aynu la wadaagnay barnaamij aad uga farxiyay oo ah in deeq ay soo gaarsiiyeen walaalaha nolosha dahsoon oo dhalinyaro xilqaamtay oo wadanka dabadiisa gudhiisa waruntii ka dadaala nolosha dahsoon waa nolosha aanay dadka intooda badan ku baraarugsaneen laakiin ka dhax jirta guriyaheena iyo bulshadeena ku leelahay halkaas maanta wajiga ku soo gabagabeenay waxaan runtii mahad celinayaa dadka maalkoodii ugu deeqaysay bulshada soo gaar lahayd anuu waxaanu ku faraxsanayna inaan ugu dambeyntii fulinay heesigoodii aynu dadka gaarsino adan ma sentii arahan naasaha blood acteeda kaabkan waxa leeyahay kam istanbul waxa ku nool dad gaaraya 500 qoys anoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha nolosha dahsoon oo aan wakiil ugu ahay shacabweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan ku nool qurbaha aan waxtar u sameeyay dad gaaraya 80 qoys dad gaaraya runtii 80 qoys waxay naga dalbadeen ama naga codsadeen aynu u sameeyay waxa kamid ah ay waxyaalaha ka simnaayeen 500 qoys biyaha ma hadda ilaahay baale marka ku xigtana waxaan u mahadnaqeynaa dhalinyarada noo yimid ee soo xusuustay dhalinyaraha iyo cidii sadaqad la soo baxdayba waxaan u daa mahadaya abaal gudkaba ilaahay baale ilaahay hoob abaal gudu afar booyadood baynu u dhaaminay waa dad gaaraya 500 qoys ilaa waxay ku filan doontaa ilaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad baan rajaynaya 500 qoys oo italeeg ruti biyalaan ba haysa halkan waa duleedka waxa weeyaan magaalada Hargeysa waxa la yiraahdaa kaamkan kaam Istanbul ayaa la yiraahdaa farxad weyn baan tahay inaynu dareenkeena cabirno oo aynu ku cabirno in ayaga wax u qabano halkan dadkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa runtii dadka asxaabteeda ee qurba joogta ah ee dibadda joogta oo aad iyo aad u dadaalay si dadkan u gaarsiiyeen aniguna iyo tiimkeena hay'adena nolosha dahsoon ay u soo wakiisheen maanta dad badan baa farxi doona asaaska nolosha weeyaan qof waliba oo u baahan yahay inuu biyo nadiif ah helo waana rajaynaynaa inaynu aad ugu qayb qaadano dalkeena hooyo inaynu biyo ku filan aynu siino had imika ceel baynu wadnaa insha Allah dhawaan ayaan mutaqana soo gudbin doona intaasna waa horna aynu siinayno dadka sida gaarka ugu baahan ceel inta la sugay ayaa waqti qaata laakiin runtii intaas ayaa u noqon doona walaalahayga garab weyn runtii jirkeena wuxuu joogaa qurbaha laakiin qalbigeena wuxuu joognaa dalkeena hooyo Thank you.
آمين آمين. بيها يلا تدرس كل عبينا. هذا سمين. أيام مهمة. أيام مهمة. وين ودي وين؟ نقول شوتك. ها. ما لكن ما أنت دت كوري حسوس تي. ها. واحد سوكر سكر يسوكر. ها. هاي إلهي هيدي. آمين. قلبينا قلبينا هلكن قلبينا هل. قلبينا هلكن وشوجا. شركنا قربه وشوجا. لكن دت كا قربها وشوجا. قلبي يدكو هيان سيدان ايمي كانو هلكان اوچوغنو سان هلكان سان هلكان اوچوغنو هلكان اوچوغنو ار اون نيمان اوسو سفرناي ايان ايدين عاوين دونا انتن اودين ان شاء الله الله ايان تلا سارن دونا امد سوماليد ميل كسي جوقته باهيدو دلكو وي بلاارنت هاي هدان مانتا كشكهنو الا مانتا وخي نغو قادانتو مالمو بلوين يسندو لكن واحد دونينا انو نسغرب استاغنو نبي ساعيس لمو خوير ددكو حقو خير بدن انفعهم للناس ددكو واخترا وخي ديرجينيان ان نقوتان ددكو واخترا